مناسبات أي حلالكا كلاكا لوريغيين قدوميها عصوب دقمدا ودجير بشير محمد علي إي قدوميه هوري دقمدا سي عبد الرحمن محمد علي أي وحالوغو قبتايا حارونتا دقمدا ودجير مسوليين كسعوتي مامولكا قبلكا قيبها بلشادة دقمدا ودجير إي حلبانو أي كاقب غلي مناسبات حلوريجينتا قدوميه هوري دقمدا ودجير عبد الرحمن محمد علي أو قبتاكا لي أي أغمهد عليه بلشادة رير ودجير iyo madaxda gobolka sida ay ula soo shaqeeyeen intii uu xilka hayay waxaan rabaa inaan u mahadceliyo gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho muddadii aan shaqeynayay talmaantiisa iyo dhiirigelintiisa aan ku shaqeynayay hadda aanay noo soo magacaabay wiil dhalinyar aqoonyahan ah aan hubo inuu iga fiican yahay shaqada maanta loo soo magacaabay ayadoo aan la fiirin qaab qabiil ee lagu keenayaa wax u qaban kara degmada wax badan aan sugeynay in dadka loo soo xulayaa dad dalka wax u qaban karo waana maanta bilow fiican aan uga mahadcelinayna duqa magaalada waxaana ilaahay ka rajaynayaa inuu xilkaas uusan ku ceebeen waxaan rabaa dhammaan bulshada reer wadajir iyo maamulkooda inaan uga mahadceliyo sida wanaagsan ay ila soo shaqeeyeen muddadii aan shaqeynayay oo la'aantoodba waxa inoo qabsoomi lahayn gudoomiyaha cusub ee degmada wadajir Bashiir Maxamed Cali ayaa codsaday in madaxda gobolka qaybaha iyo bulshada degmada in ay la shaqeeyaan waxaan u mahadcelinayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir aan duqa magaalada Muqdisho mudan Cumar Maxamuud Maxamed oo fursad ii siiyay inaan u shaqeeyo dalkayga iyo dadka Soomaaliyeed khaasatan oo ii soo magacaabay degmada Wadajir waxaan rabaa inaan laba arrimoodba aan ku soo gabagabeeyo khudbadeyda midda koowaad waxaan codsanayaa maamulka madaxda gobolka Banaadir iyo degmada iyo laamaha amnigaba inay ila shaqeeyaan ayna si hufan ila shaqeeyaan iyo shacabka reer Wadajirba inay ila shaqeeyaan waxaan rabnaa inaan aan ka sii wadno dadaalka meeshiisii midda labaad waxaa iga go'an inaan si daacad ah ugu adeego bulshada reer Wadajir waxaana noqon doonaa mid idin dhegaysta qaasatan isla markaana baahidiin wax ka qabta xildhibaan Cabdulqaadir Carabow oo isna munaasabadda ka hadlay ayaa kula dardaarmay gudoomiyaha cusub ee degmada Wadajir in uu la yimaado waxqabad dhab ah waxaa ku saaran mas-uuliyad culus waxaad la qaadaysaa ummad Soomaaliyeed ee degan degmadan mas-uuliyadoodii waxaan ka rajaynaynaa inaad isku hayntooda sidaa hadda u ballanqaaday qashaqeyntooda wadajirkooda magaca ay ku haystaan degmooyinka ay magacooda ku leeyihiin waxay tahay waa wadajir waxaan ka doonaynaa mudane Bashiirow inaad degmada wadajir ilaaliso wadajirkeeda taas ayaan kugula dardaarmaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee gobolka Banaadir oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in xilku yahay meerto gudoomiyaha cusubna looga baahan yahay inuu guto waajibaadka hor yaala waxaan kaloo rajaynayaa oo aanan ku kalsoonahay inta iyo in kaloo ka badan Bashiirna inuu sameyn doono Bashiir maanta wuxuu ku aadan tahay maalin roobaad maalin qeyraysan waxaan rajaynayaa wadajirna gudoomiye qeyraysan inuu soo gaaro astaantaana u jeedna waxaan rajaynayaa inaad nooga faa'iideyso oo aad naqato midkii degmada Wadajir wada mideyn lahaa meelaha biyaha yaallo iyo meelaha kale oo aad ka gaarsiin karto iyo dadka deegaanka aad ka warqabtan insha Allah waa kugula dardaarmaa gudoomiye Cabdiraxmaan sidoo kale waa nin haliyay ah waxaana rajaynayaa insha Allah intan iyo in kale oo ka badanba inuu qaban doono degmadana uu sii qaban doono wixii tala ay tusaaleen ahna uu sii doono xilku waa qor isku dhiib dowladnimadu waxa waay qor isku dhiib waa qofna meeluu keenaa qofna meesha looga dhiibo ka sii qaadaa marka maanta halkaasaan taagannahay ciddi keentayna waa Cabdiraxmaan ciddi qaadana waxaan rajaynaynaa inuu Bashiir noqdo oo intaba aan ku wada kalsoonahay Zakariya Axmed Muuse TV-ga Shabelle Muqdisho